Gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahna Duqa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo maalmihii la soo dhaafay xirnaa. Warbixintaas waxay noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaal Cabduqaadir Maxamed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriisow oo shir jiraayid ku qabtay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayaa ka hadlay wadooyinka magaalada Muqdisho oo maalmihii la soo dhaafay xidhnaa. Waxa uu sheegay in ay jireen xaalado amni darro oo ay laamaha ammaanku ogaadeen, taasina ay sabab u ahayd xirnaashaha wadooyinka. Dadka shacabka ayuu ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago falalka amniga lidiga ku ah. Waxaa arrintaas jirtay in shacabku ay qaar muxuu ahaa ay ciriiri dareemeen. Annagoo u hadlayna magaca shacabka gobolka Banaadir, waxaan baryahaanba kulamo joogto ah la lahayn hay-adaha amniga oon kala hadlayna arrimahaas iyaga ah, sidii muxuu ahaa iyadoo ay tahay amniga in la ilaaliyo oo hay-adaha amnigu inay shacabka badbaadiyaan wixii khataro jirin ka hortagaan. Haddana waxaan ka codsanay in shacabka la siiyo fursad oo cadaadiska ay dareemeenna laga yareeyo. Hay-adaha amniga waxaan aad ugu faraxsannahay inay aad iyo aad u soo dhaweeyeen, nooga aqbaleen, isla markaana ay noo sheegeen khatarihii ay soo gaaray darteed inay ku qasbanaayeen in jidadka qaarkood ay xiraan si looga hortago qarax shacabkii soo gaara. Macluumaadkii nala wadaageenna runtii aad baan ugu qanacnay in ay feejignaan iyo ka hortag shacabka in la badbaadiyo ka ahayd. Annagana markaan cabashadii shacabka la wadaagnayna aad iyo aad ayay u soo dhaweeyeen. Shacabka gobolka waxaan aad iyo aad uga cudurdaaranaynaa wixii culays ku yimid, laakiin hay-adaha amnigu waxay noo ballan qaadeen in ujeeddada ugu weyn ay ahayd in la badbaadiyo qof shacab ah uusan naga dhiman, naga geeriyoonin, qaraxyo badan oo la damacsanaana ay ka hortageen siday noo sheegeen. Marka shacabka waxaan rabay inaan la wadaago inaan aad iyo aad uga naxayno, u damqanayno, diyaarna u nahay inaan wax alaali wixii cabasho tabashooyina. Sidoo kale waxaan ka rabnaa shacabka oo hay-adaha amnigu aad iga codsadeen in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si dadka waxaan soo maleegaya oo qaraxyadan keenaya guryahay ka soo baxayaan loo helo. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in hay-adaha amniga waxay samaysteen taleefoon u gaara lagala xiriiro, in la soo sheego. Annaga gobol ahaanna cid alaali ciddii nala soo wadaagtay wixii xog ahna waxaan ballan qaadayna inaan hay-adaha amniga u gudbino. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inaan amniga waa mid naga wada dhexeeya inaan iskaashanno. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa hadda ah kuwo shaqaynaya oo dib loo furay, waxaana si caadi ku soo noqday isu socodka gaadiidka iyo dadka. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC Muqdisho.